ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa todobaadka bisha 9aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa kamid ah: madaxweyne Farmaajo oo Axmed Madobe ka diiday in la baabiyo kiiska dacwada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashid Janana. Wararkii ugu dambeeyay kulamada Axmed Madobe iyo Saciid Deni ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Fadeexad ku soo baxday siyaasiyaha wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya. Xiisad mar kale ka soo laba kacleysay galmudug iyo digniin culus oo laga soo saaray. Madaxweyne qorqoor oo la kulmay madaxda dekedda dalka Jabuuti. Iyo hooyo gowracday 5 caruur ah oo ay dhashay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, shir garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatana warkiyo fidsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa hor dhigay codsi kale oo saameyntiisa leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ku saabsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashid Janan. Axmed Madobe ayaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in gabi ahaanba la baabiyo kiiska dacwada ee wasiirka amniga Jubbaland, maadaama uu sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta lafdhabarka u ah maamulka Jubbaland isla markaana uusan lahayn wax dambiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in tacadiyo dhanka bini'aadamnimada ah loo haysto wasiirka amniga Jubbaland, isla markaana eedihiisa ay go'aan kama dambeysa ka gaari doonto maxkamadda. Cabdirashid Janan waxa uu magaalada Baladxaawo dagaal kula galay ciidanka dowladda, waxaana uu horay u ahaa mas-uul Jubbaland u qaabilsan siyaasad ahaan gobolka Gedo. Dagaalkaas ka hor Janan waxaa sanadkii la soo dhaafay xabsiga dhigay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee markii dambe waxa uu ka baxsaday gacanta dowladda. Muran xoog leh ayaa labada dhinac ku dhexmaray xiisadda ka dhalatay Cabdirashid Janan oo xukuumadda federaalka ay ku eedeysay in uu geystay tacadiyo, inkastoo isaga iyo maamulkiisa Jubbaland ay beeniyeen eedeymahaasi. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo kaga guuleystay laba qodob oo dhanka siyaasadda ah, balse Axmed Madobe waa uu ku guuldareystay in guul uu ka keeno doodiisa ku saabsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashid Janan. Qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa ahaa in madaxweyne Farmaajo kulan saddex geesood uu la yeesho Saciid Deni iyo Axmed Madobe, isagoo kala doodaya waxa ay ka qabaan heshiiska doorashada ee dhowso mareeb saddex, kadib markii ay talooyinkooda soo jeediyaanna shir kale madaxweyne Farmaajo uu isugu yeero madaxda saxiixay shirkii dhowso mareeb saddex. Xaaladda waa isbeddeshay, waxaana Saciid Deni iyo Axmed Madobe la yimaadeen qorshe ah in madaxda kale ee maamul goboleedyada ay shirka ka soo qayb galaan. Madaxweyne Farmaajo oo waqti uu ku socdo lagana sugayo in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare, waxa uu aqbalay in wada xaajood uu ka galo arrinta gobolka Gedo iyo inuu casuumo madaxda maamul goboleedyada kale, waxaana uu qodobkan dambe ka dhigan yahay shirka dhowso mareeb saddex oo dib loo qabanayo iyo madaxdii kale ee maamul goboleedyada oo faramarnaan ku jooga wixii ay ku soo saxiixeen magaalada dhowso mareeb. Dhinaca kalena, fadeexad ayaa ku soo baxday siyaasiyaha wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena magaalada Muqdisho. Siyaasiyaha wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashid Maxamed Axmed ayaa dhaxda ka galay fadeexad kadib markii uu gabadhiisa xil ugu magacaabay wasaaradda. Bilowgii bishan ayuu wasiirka madaxa xiriirka iyo warbaahinta ee wasaaradda batroolka iyo macdanta u magacaabay Sumaya Cabdirashid Maxamed, waxaana ku xigtay in uu amray dhammaan xiriirada wasaaradda in ay maamusho. Bishii lasoo dhaafay, guddoomiyaha guddiga batroolka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Xuseen ayaa sameeyey xiriir caalamiya oo uu la yeeshay shirkado iyo hay-ado ku lug leh arrimaha shidaalka iyo qandaraasyada lagu iiminayo xirmooyinka shidaal ee lasoo baarayo. Tallaabadaas ayay guddiga qaadeen, waxaana wasiirku ku qasabtay in uu magacaabo madaxa xiriirka iyo warbaahinta kana dhigo gabadhiisa si uu xaalad walba ula socdo. Dabagalka wararka waxay ogaatay in madax ka tirsan dowladda federaalka ay ku amreen wasiirka inuu ka noqdo magacaabista, isla markaasna ay fadeexad weyn halkaasi ka soo foosaartay. Wadankan muddo ka badan 4 maalmood ma lahan ra-iisul wasaare, taasna waxa ay fududeysay in wasiirada qaarkood ay sameeyaan magacaabis aan sharci ahayn. Xiisad xooganna waxa ay mar kale ka soo laba kacleysay galmudug, digniin culus ayaana laga soo saaray.
maalmihii ugu dambeeyay waxa deegaanka ka tirsan maamulka galmudug dib uga soo cusboonaaday oolaad beeled iyo kuwaas oo ay ka dhasheen qasaare kala duwan. Maamulka galmudug ayaa si adag uga hadlay oolaadaasi dib uga soo cusboonaatay deegaanada qaar, kaas oo sababay tirada dhimashada dhaawaca oo ilaa iyo hadda aan si dhab ah loo xaqiijin karin. Ahmed Ashiraf Walagle wasiirka warfaafinta galmudug ayaa shaaciyay in golaha wasiirada maamulkaasi ay kulan degdeg ah yeelan doonaan, isla markaasna ay ka hadli doonaan sidii xaalad degdeg ah looga gaari lahaa colaad beeleedadaasi. Wasiir Walagle ayaana sidoo kale sheegay in xisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada galmudug aysan marnaba bannaanin inay ka hadlaan wasiirada kale ee galmudug, maadaama uu ku doodayay in wasaaradda warfaafintu ay keligeeda ka warbixin karto arrimahaasi. Wuxuuna si adag uga digay in xubnaha ay ka hadlaan colaadaha beeleedyada iyo dagaalada dhexmara dadka deegaanada galmudug iyo weliba maleeshiyaadka Al-Shabaab. Galmudug ayaa waxaa ku soo labakacday dagaalo u dhexeeya maleeshiyo beeleed xilli uu dhowaan sheegay madaxweyne qoor in maamulka galmudug uu meesha ka saaray dagaaladaasi, waxaana ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay deegaanada Hanaanbuure iyo sidoo kale Qalanqaale, kuwaas oo ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimashada dhaawac. Halka dowladda wadaya nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka, madaxweyne qoor-qoorna waxa uu la kulmay madaxa dekedaha dalka Djibouti. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari iyo qoor-qoori wafdigii uu hoggaaminayo oo maalmahan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Djibouti ayaa kulan miro dhal ah waxay la yeesheen madaxa dekedaha dalka Djibouti Abubakar Omar Haadi iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Djibouti ayaa dhinacyadu diiradu waxay ku saareen iskaashi dhow oo dhexmara labada dhinac, lana xiriira horumarinta iyo maaraynta kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan dhanka dekedaha. Wafdiga madaxweynaha ayaana kala hadlay madaxa dekedaha Djibouti inay taageeraan dhismaha iyo farsamada dekeda Hobyo oo dhowaan la filayo inuu aanba khadmo. Kulankan ayaana ku soo dhammaaday guul isfaham, iyadoona la isla gartay sidii loo sameyn lahaa iskaashi ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudugna waxa uu walaac ka muujiyey natiijada imtixaankii lagu dhawaaqay. Waxaa isa soo taraya walaaca iyo tabashada dad badan ee ka qaba natiijada imtixaankii fasalka 12-aad ee faafisa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo muddo ku dhow 30 sano ka shaqeynaya waxbarashada ayaana walaac ka muujiyey natiijada lagu dhawaaqay ee muranka ka dhashay. Guuleed ayaana ugu baaqay madaxda sare in ay dib u eegis lagu sameeyo sida ay ku timid in loo soo bandhigo 10 iskuul ee ugu wanaagsan. Warbixin uu soo saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana waxa uu ku yiri sidatan: sida ay dhammaan gobollada Soomaalidu iskugu keymid u yihiin oo aan u jeclahay inay xaqooda helaan, ayaan sidoo kale u jeclahay in arday walba uu xaqiisu helo. Mugdi badan ayaana iga muuqda natiijadan, waxaana sababaha ka mid ah buu yiri kow: sida ka muuqato jaantuska natiijada imtixaanka waxaa guud ahaan u fariisatay 32,727 arday, waxaana haray ama dhacay 8,510 arday, taasoo ka dhigan 25.35% celcelis ahaan. Tani waa arrin argagax leh oo muujinaysa fashil muuqda oo ka yimid nidaamka waxbarashada dalka ka indha aqooneed lagu eego. Labo, dhanka kale, jaantusku wuxuu ina tusayaa in ardayda gobolka Banaadir ka dhacday ay yihiin 7,873 arday, taas oo ka dhigan in 900% ardayda dhacday ay ahaayeen arday hal gobol imtixaan ku gashay, waana arrin kale oo iga maajisay dad badanna shaki ku abuurtay. Intaasi in ka badan oo la wada fahmi karo in ay amaangal ahaayeen ayaa natiijada ka muuqatay, waxaana rajeynayaa inay ila qabaan indha garad badan oo muddo dheer waxbarashada kasoo shaqeeyeen. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa buu yiri madaxda dowladda federaalka inaan la fududeysan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo walaaca waalidiinta heysta. Si gaara waxaan u soo jeedinayaa buu yiri in guddi heer qaran loo saaro arrintan oo xaqiijin ku sameysa hufnaanta habkii loo qaaday imtixaanka iyo habkii loo saxayintaba. Ugu dambeyntiina hooyo ayaa 5 caruur ah oo ay dhashay waxa ay ku gowracday gudaha dalka Jarmalka. 5 caruur ah ayaa meedkooda laga helay guri ku yaala galbeedka dalka Jarmalka, iyaga oo booliisku sheegeen in caruurtan ee hooyadooda laysay kadibna ay ku dhaqaaqday tallaabo ay nafteeda ku dili rabtay inkastoo ay ka badbaaday. Caruurtan ayaa laga helay guri ku yaala magaalada Solingis ee galbeedka dalka Jarmalka. Booliska ayaana u xaqiijiyay wakaaladda wararka ee FB dilka caruurtan, inkastoo aysan ka bixin wax faahfaahina. Waxay ahaayeen 1 sano jir, 2 sano jir, 3 sano jir, 6 sano jir iyo 8 sano jir, sida lagu sheegay warbixin lagu qoray wargeyska Daily Mail.
hooyadan ayaa markii dambe isku tuurtay tareen socday hortiisa laakiin waa ay ka badbaaday inkastoo dhaawacyo halis ay soo gaareen ayeeda caruurtan ayaa wacday booliiska waxayna ku wargelisay in gabadheeda oo 72 jir ah ay leysay 5 ka mid a caruurteeda ayna suuragal tahay inay disho cunug kale oo ay la baxsatay balse wiilka laga cabsi qabay inay hooyadan disho oo 11 sano jir ahaa ayaa markii dambe la helay isaga oo aan wax dhaawac ah gaarin lamana oga ilaayo hadda sababta hooyadan ee ugu kacday falkan arxan darada ah inkastoo loo malaynayo in maskaxda looga jiro guud ahaana daawad yar wanageynta warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro subscribe sar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24 ka saacanaalkan ku baahino aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka sheergareeya laakiin waa inuu muhiim daawadayaal waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.